waxa maanta xogaa uu jahwareer ka dhacay go'aankii laga qaadan lahaa muddo dhowr cisho ah oo soo aadan shaqada dawladda hoose ee gobolka Baraadir waxana buuq ka dhashay sidii laga yeeli lahaa oo ah in shaqaalaha la fasaxo dhowr maalmood iyo inay shaqo galaan maamulka gobolka oo ku sima u yahay gudoomiye ku xigeenka koobaad ahna gudoomiyaha dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka ayaa shir ay isaga iyo masuuliyiin kale isugu yimaadeen ay ku go'aamiyeen in muddo saddex maalmood la fasaxo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose kuwa laga maarmaanka aan haynna ay sii shaqeeyaan waxaana sababta fasaxaasi lagu go'aamiyay oo lagu sheegay inay u baroor diiqaan ama ay tacsi u dhigaan dadkii ku dhamaaday qarxii arbacadii bishan 24-kii ku beegneed ka dhacay aqalka dawladda hoose oo ay dad badan oo masuuliyiin ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen markii go'aankaas uu ku dhawaaqay afayeenka maamulka gobolka Saalax Umar Xasan ayaa daqiiqada kadib waxaa la sheegay in dawladda masuuliyiin ka tirsan ay amar ku bixiyeen in shir jaraa'id oo kale oo degdeg ah la qabto leesuuna yeero shaqaalaha isla markaana aanan la gelin wax fasaxa waxaan idii soo gudbi doonaa marka hore shirkii jaraa'id afayeenka gobolka uu ku baaqayo in muddo dhowr maalmood shaqaalaha ay fasax yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan markii hore halkaan tacsi ugu dirayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ku soo qaadeen xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar 24-kii bisha July 2019 xilli uu socday shirka tubta guud ee maamulka gobolka Banaadir kaasi oo loogu hadlo arimaha hormarada iyo howlaha laga wado ee gobolkan Banaadir mas'uuliyiinta nagu shahiiday weerarkaasi argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo daacadnimo wadaniyad waxayna indho u ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed marka xiga waxaan eebo ugu baryayaa mas'uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxaasi oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer Liiso inuu dhaawacaasi si dhaqsi ah ugu bogsoodo inta kalena sidoo kale Ilaahay caafimaad taama u wada siiyo intaasi kadib geeridu waa xaq qof kastana wuu dhimanayaa marka ay ajisiisu gasho hase ahaatee walaalaheen waxay argagixisada Al-Shabaab ee aan diin iyo bini'aadannimo lahayn ay dileen iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqeynaya waxaan leenahay walaalaheen way shahiideen Allah u naxariisto dhammaantood. Annaga waxaan aaminsannahay in qof kasta oo Soomaaliyeed oo asigoo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya geeriyooda kuna baxa gacan ka xaq daran inuu yahay ahlu janno. Walaalayaal, dalkan inuu dhismo oo uu gacantiisa ama cagihiisa dib u istaago waa waajib iyo shaqo saaran qof kasta oo Soomaali ah. Dhiig badan iyo nafaf badan baa u go'ay ilaalinta qaranka Soomaaliyeed dadka musiibada 24-kii July noogu baxayna waxay ka mid yihiin haliyeeyada dhiiggooda u huray qarannimada dalkooda iyo dadkooda sidaa daraadeed waxa kaliya oo aanu sameyn karno inteena nool waa inaan u duceyno isla markaana aan ka shaqeyno hirgelinta himiladii iyo rajadii ay wadeen sidoo kalena aan meel ugu soo wada jeesano sidii argagixisada aan ugu guuleysan lahayn maanta waxaanu joognaa maalintii hoggaamiyihii Islaamka ee Daariq ibn Siyaad uu ciidankiisii uu ka gudbay uu ka gubay doontii ay badda kaga soo gudbeen ee uu ku yiri ooraahdii aan baxday xaggiina hore waxaa idinka xiga cadowga gadaashiinana badda waa inaad dagaalantaan oo aad guuleysataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa inay hal meel ugu soo wada jeestaan cadowga u diidan horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay qof kasta waa in dagaalka argagixisada ka dhanka ah dhankiisa ka gala oo uu hantidiisa naftiisa iyo fikirkiisa ku bixiyo sidii dalka loogu xureyn lahaa kooxahan caadeystay in haldoorka ummadda ay laayaan si loogu gudbo marxaladihii ka dhalatay musiibadii ka dhacday weerarkii wuxuushnimada ee 24-kii July ka dhacday aqalka dawladda hoose waxaa la sameeyay gudiye kala duwan kuwaasi oo sii wadi doona howlihii shaqo iyo adeegyadii bulshada ee gobolka Banaadir u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho
waxaan rabaa inaan idinla wadaago in gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu go'aamiyay in shaqaalaweynaha dawladda hoose iyo gobolka Banaadir la fasaxo muddo dhan 3 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo aan warsaxaafadeedkan hortiina ka akhrinayo. Markii go'aanka lagu dhawaaqay oo maamulka gobolka oo masuuliyiinta ugu sareysa go'aankaas ay gaareen sida hadduu afayeenku sheegay ayaa mar dambe la isugu yeeray masuuliyiinta gobolka, waxaana lagu amray in shir jaraa'id oo degdeg ah oo marka la qabto afayeenka gobolka isla markaana uu ku shaaciyo in aysan jirin wax fasax ah oo shaqaaluhu ay galayaan. Weli lama shaacin cidda amarkan bixisay, laakiin warar ay heshay idaacaddu kulmiyay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya amarkaasi uu ka soo baxay, waxaana lagu micniyay laba ujeedo ah: waa mare in tani ay guul u tahay Al-Shabaab haddii ay dhacdo oo shaqaaluhu la fasaxo, iyo marka labaad uu lagu sheegay in aysan hore u dhicin in shaqaalaha dowladda la fasaxo haddii dhib noocan oo kale ah uu dhacay, sidaas darteedna aan la bilaabin si aysan muhiimad gaaray ama guul ugu arkin Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay inay deganaan muujiyaan oo ay tanaasulaan, isla markaana qof kasta ayuu mas'uuliyad ka saaray amniga. Waa xogaha aan ka helayno madaxtooyada oo ku saabsan go'aanka shaqaalaha gobolka. Waa ka mar kale afayeenka dowladda hoose oo ka warbixinaya go'aankii ay dib ugu laabteen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Marka hore waxaan halkan tacsi ugu dirayaa guud ahaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii asxaabtii ay ka geeriyoodeen walaalihii ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay ku soo qaadeen xarunta aqalka dowladda hoose 24-ka bisha Julaay 2019-ka xilli uu socday shirkii tubta ee dowladda hoose ee xamar imaamulka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta noogu shahiiday weerarkan argagixiso waxay ahaayeen shakhsiyaad ku sifoobay howlkarnimo, daacadnimo, wadaniyad, iyo weliba inay ka go'nayd inay dalkoodii dadkooda u adeegaan. Waxayna inda u ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waxay ka mid yihiin haleeyada dhiiggooda u huray qarannimada dalkooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed, waxa kaliya ee aan samayn karno inteena nool waa inaan u duceyno isla markaana aan ka shaqeyno hirgelinta himilada iyo rajadii ay wadeen, sidoo kalena aan meel ugu soo wada jeesano sidii argagixisada aan ugu guuleysan lahayn. Maanta waxaanu joognaa maalintii hogaamiyihii Islaamka ee Daariq ibnu Siyaad uu ciidankiisii uu ka gubay doontii ay badda kaga gudbeen ee uu ku yiray ooraahdii caan baxday, xaggiina hore waxaa idinka xiga cadowga, gadaashiinana badda waa inaad dagaalantaan oo aad guulaysataan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaynu maanta joognaa xilligii aan meel qura ugu soo wada jeesan lahayn, sidii aan ugu wada dagaalami lahayn kooxaha argagixisada ee aanu rabin inaanu noolaano, inaan ka shaqeyno horumarka dalkan, inaanu dalkeena badbaadsano. Waa inaanu meel ugu soo wada jeesano si aanu horumar u gaarsiino dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena intaba. Sidaa daraaddeed, kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere, asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisyada ugu soo noqon lahaayeen, waxa uu magacaabay guddiye kala gedisan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed. Kusimaha duqa Ibraahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasimi ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimiyaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay gudoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socday degmooyinka ay dardargeliyaan isla markaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maaraynta iyo la tacaalida xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta oo maalin sabti ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday
waxaa si caadi ah u shaqeynaya xafiisadii maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqeynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen taana waxay daliil u tahay ayna cadeynaysaa in kooxaha argagixisada aysan niyad jabin karin isla markaana howlihii aynu u haynay shacabka aysan wiiqi karin annaguna aanu diyaar u nahay in had iyo jeer aynu u adeegno shacabkeena Soomaaliyeed isla markaana meel qur'aan ugu soo wada jeesano sidii aynu ula dagaalami lahayn isaga celin lahayn kooxaha argagixisada ee aanu noo ogoleyn nolosha iyo nabadda iyo inaanu dalkaani dib cagihiisa ugu istaago waa shirkii jaraa'id ee labada ahaa ee isdabyaalle ee gobolka Banaadir maanta lagu qabtay afeenka gobolka Yunkaasi ah saaxiibiyam Saalax Umar waan la hadlay waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta labada jir shirka jaraa'id loo qabtay ee go'aankii hore looga laabtay hadii ay jirto amar madaxda dawladda ka soo baxay wixii sababay wuxuu soo ku tilmaamay arday inta la fasaxay dib looga laabtay fasaxooda in ay la mid tahay go'aankii gobolka Banaadir maanta ay ku gaareen kadibna ay dib uga laabteen